dalkinga koyteng walsin bahanai ini yani umutung dabaateisen walang kobatang yelasin kubahini mudubadangasin sudani afarsinisin sugani dalkada chea koy alhamdulillahi rabbil alamin Allahu Akbar dalken hadawai nang walens lekop sene eske dubana walens lekop sene musharah murada lay unun murada lena musharah may murada en tis madah nagado wal maamulo unun may murad kane langna maamula dalkun idat kun samat biya murad kane walalken fargeti oo owlna maalida hay iyo un argaani wal qabad yeenuna owlaan aragnay ya may fadaane oo bilahe inti horta ilaahay uu qofkii walnin qofada doon aniga jarto meelanka guuleysada usuuna marshay una baroobayna aragnaan wali oo maanshi isku jaro oo shacabku masqaadiyo uu maamul iska bedelo doon awarta iyo guriga iyo waalidka kaha suruma hadii suruma hadii suruma ilaahay kun daawana go'o furkalbeed uu kala milihiin dad kala milihiin ran kala tusan hayso haq ma kasta kii darhamaray kii darhamar ka furka dadku dhoxay ma aba qorto ay shakhsi leey ma aman lan ka dhisidi waa dad ka dhan ku dhoxay ma ilana musharaxiintu ne siin salaamana waan siin hanbaleena waan hasan dawaan annaga tan haani ballanta beentay musharaxa ka galay ee ugu baahay musharax rumay dab sheego waan dal ku walan qolada fadaan albaab li yiridaw ibaaba ka shan wax weyn inta laga hadlo salaam wax weyn balaan ka suru dawaha dad chaayl dawaha ya fadaan ma badiyadu buu hoobay meelkii anay waa in ay farkaatay salaamaad ay ka baaweeyteen oo ka baalkooy untu qadada kana leey albaraala qadada aragaad ee dalkeena aan soo buraanay weersho buraanay ee looraadka kana leey meel oo ku kooy miiri umari lugu mana aragaaga leey aragaan leey ersaagaaga leey ersaagaan iska tiir la tagay raad la fadhiyo abad lahay inta jeeyaa ka kooy ma madayda meel ma lay farnaa ilaahay ishaan walisi ku faraane ummadii zaman daasan شعب زمان لازم اي حق شخصي لنا ولا حق لنا هنا او هاجم زي كان بيدي توتي او بيدي اي زين قواش لنا من شخص يبير الميران لكن امتا ولا يفضلان اكدين ويزي شاك بسين بدلو سنتين ونو روي قضانيها ام امتا بالبالية baahida haysata horta may waa dadka soomaalidu maan badaneen qaxootiyan badan qaxootiyadu wadankan yaal in la ku qaado lambu wadansha nago ilaahay ma arkay wadansha ka hagaaji dadku in la qaado wadansha lan qaada oo ma arkay nabad geliye eedan helna dadkan xamarka jaraan dadkan meel kaska jar dadka badaha ka jar dadka dibadaha ka jar in wadansha kul sheeno oo ma arkay wadansha horumar la kasiyo oo ma arkay shaqooyin la kasiyo oo ma arkay dhalinyaradan baahan masaakiintun baahan ma arkay gabdhoogun baahan in walan qobadan ya eedan baahan dadkaas koonfur galfad walan qobad hatana may baan rajayna insha Allah oo bilaahay ko khair gabo oo walneen gobada dhanyaradu unaatoona oo qurbi jooga ina qurbada ku nagan alxamdulillaah tan wadankan roogna may ba qotsada la inay ko kale oo na arday ku walneen gobada oo ardayda suuna tookiis la baroqay farkeeti ba la ka dhigay walaalkeen ilaahay aniga gidi isbeddel fanaan shariif ka badbaadiyaan dawladda ka badbaadiyaan dadka ka badbaadiyaan nalla ka baro male ku siin madaxweynaha nidaamka nalla ka wiiyo nalla ka baro male aan sheega in ku sariigteen mufadaan murad mu kulihiin min dafaan ahal gami saasal weere walaal han sheegay dalkun iddat kun asamatibihin ambahan maylana ba haana umutun khairan horseeda walihi siinka weela haana jeelka la siin qaba umutan iska ka dhimbooda salaama siinka weelo san leena faraxa iyo dalbo furun haninka dhawaada ganya furun ka dhawaada la furun ka dhawaada walaalnama ka dhawaada ehelnama ka dhawaada waxay ku faraxay ay isin ku shaqaytan si doorasho xalaalay ka dhila oo mushaara majibiya iman ka hadalno dadkuma kii aboon oo guuleysa demokraabi
isbeddel oo meel ka fadaane una eed un walanka deerana shaqo haatoy wal barasho haatoy lan dalka idiinta kas wal kastan qowda ya fadaan una ma lan wal banin kan faana ma fadaan maana meen baahniine intiiba hadda mushara ee intii hayna dhaadiyo cadaaladana halka shaqeeyo halka shaqeeyo wadanka dibandhisjay halka shaqeeyo sidii ciidamadan la ka habay ilaayna halka shaqeeyo meerta dhalinyaro ee geeku waa is labaatan dollar iyo jaamacad dhigla ama dollar ee ku soo dhigla meerta dhalinyaro ma isaa waxa waxa iyo waxa aqaan leh in musoqo joogto riis xaraan leh kii waa habboonana in shaqaha xaraan leh marka isaga dabtiin jirta dhalinyaro tagay in isbeddelka mushaqaydaan isimaa raasana musharax oo ma isaraane dad badbaadiyale weena musharax lawal falow naftiis walan falow dal shay dadayn ku dal lahayn ya musharax eh diinta islaamka hata ma qabta lan ka xil hal indhiba helan indhiba ile inta indhiba ma walaada sheego karan arag karan salaasana in mudati buin hayso salaasana sabana mundey war salaasana in si wada jire arimo waa talan salaasana